السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دوار دي عشرين تحناها وحن كسور يحجر ني اكسيس كا 3.6 شابتر السداحات سؤال شطوان افراد يا مرين يكون شفوتين وحالو 3 different machines سدح على دود وما machines كالدوان ان افاكتري شركة يسو صارتو في different probabilities وحي لين احتمالات كالدوان اما probabilities كالدوان اما صورة تقلمة كالدوان of breaking down اي كون جابي كران دوان الشفت انت الله رأي معنا اهب ميل لقين لو رأي اهب ميل لو قادر بابيت مكا يكون جابي كران مدول با واكو قرانتا مركز يوكل ادقين معنا اوكي ماشين اي وحكو جابي كران بابيلتي كان 4 of 15 ايكو جابي كران على معناها مكي الله رأي اهب ميل لقادة بابيلتي وصورة قليمة ايكو جابي كرو انت اسوال معنا واح ادو يار بابيلتي يروي معنا بينا و 3 of 10 تانا و 2 of 11 اي نقو نيسا صدح ذا شعي اما صدح ذا الالي اما صدح ذا ماشين بابيلتي يكو جابي كران واكنا مركو حلو يدي find waxa soo jeeda the probability that when all machines are packed down ay ku jabi karaan duuna shift inta la raayo saddexda marka isku qabto probability ku jabi karaan laga raaho su'aasha een labada biin lagu weydiiyay waxay tahay probability ga is saddexda mid ka mid ah midna isku jabi karaan lagu weydiiyay okay marka waa inaan isticmaalna een probability ga waxaan isticmaalayna events ka odiyo independent events ee isticmaalna qaadada ee marka probability la isku dhufta leh waa wax kale ma aha probability la isku dhufta leh waa okay marka su'aash kooda aan ka bilaabayna okay mid kooda aan ka jawaabayna okay تروح نقول إذا مركب probability of A intersection B intersection C صدق ما دام إيه مركب صدق probability على سكول فنية وحنا نقول إذا probability of A times probability of B times probability of C صدق probability على سكول فنية صدق هذا محيك على هاين و 4 of 15 أو لقول فتاي 3 of 10 أو لقول فتاي 2 of 11 إنت هذا على سكول أفر صدق لقول فتاي وعلى بيت لقيت لقول فتاي 24 okay labadan isku dhufaa 400 ku yitaan ku dhuf calculatorka ayaa qabsanaysa oo isku dhufanaysa wax ku soo bixi doonta ee 200 wax ku soo bixi doonta 1600 hadii la isku fudeeyo oo labada dhinac loo qaybiyo 6 loo qaybiyo okay wax ku soo bixi doonta 4 of okay hadii 6 loo qaybiyo wax ku soo bixi doonta okay inta aan ku qor meedaan sifaan lagu jeedin wax ku soo bixi doonta 6 hadii loo qaybiyo 24 6 qaybi waa 4 of probability of waxay noqonaysaa a intersection b intersection c laakiin waa complement calaamada ayaa saareed waxay lama tahay 1 minus probability of 1 minus probability of probability waxa lama noqonayaa iska dhaw probability of a complement times probability of b complement probability of c complement taasoo noqonayaa marka okay kadib maxaa dhici doonaa marka kadib waxaa dhici doonaa kuma bedelayna marka kan maxaa lagu heli doonaa probability waxa lagu heli doonaa 1 minus lagu heli waxa noqonaysa marka tan waxa noqonaysa 1 minus probability of a meeqa haysta waa 4 of 15 oo lagu dhiftay b na kulli intiga waxa noqonaya 1 minus inta a haysta oo ah 3 of 10 kan kale waxa noqonaya 1 minus 2 of 11 intaas ayaa suugan ay samar mid walba gaarkiisa waa shaqayay kadibna isku dhufanaysa marka kadibna waxa marka ka loo tirigliyo soo solve jawaabta dambe aan qorayna space ma hayno waxa ku noqonaysa 21 of 50 21 of 50 ayuu noqon doonaa okay marka intaas ay kula mid tahay su'aashaasna alkaas ayaan ugu jawaabnay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh